waxa ay rasaas ka bilaawtay jeelka dhexe ee magaalada hargeysa halkaasi oo la sheegay in maxabiis godooday ay la qabsatay qoryahalaa ay kadhacday lmaka halki waaasoo gaaray ciidamada booliska iyo cdamadakala duwan ee somalilan wya goobtaas soo gaaray warbaahinta omaraayaa si toos ah usoo tabinaysay oo oh, uu ugu horeeya t v-ga mm sa t v bulsha t v iyo weliba hongcable tv tv badanba halki markii kusoo xoomay iyagoo dhacdadaasi tebinayay balse arinti halka ka dhacday ayaa waxa ay noqotay arin fajaciso ah kadib markii wariyaashii dhacdadaasi tabinayay isdhammaantood xabsiga loo taxaabay qaarkoodna jirdil loo geystay kuwa la layahaba jira maxaabiist badan oo yaga laftooda dhawcay soo gaaray yaa jira ciidanka laftooda

amabad madaxtooyada ayaa hakaas soo gaaray arituna mar aka hadashay dowlada somalilan waxaay seegtay in maxaabiis godooda tn ay wateen taaaka bedelantaay wagarankarta cidhkasisgu yimid ita dhanayeen y cuddooda y hubaa adeegsanan garan krtliymabi godooday y waxaa markiiba la xiray oo la diiday warbaahintii madaxa banaaneed ee dhacdadaasi sida tooska a usoo tabin laheyd wariyaashii qoraalka soo qoreyay dhammaan waa loo diiday oo awarbaahinta inta badan waa la xiray markii laga soo reebo midda dowladda waxaa keliya oo la ogolaaday in howla hooda shaqe caadigaha inay wataan laakiin dhacdadan iyada ah aysan marna aysan ka hadlin hadaba wariyaasha xabsiga loo taxaaba ilamarkaasa jirdilka xoogan loo geystay ayaa waxaa kamia weriyiii ka howlgelyamaaaagaasimaa tv-ga mm kami maamed ili ami sangalayr oil hada nolal iyo geera midna aa lagu heni xabsiyaa kala duwan magaaladana laga soo raai lagasoo waayay mi kami dadku hadlosaaafada sol ayaawaxa uu sheegay in xasan galayr ilaa iyo hadda geeri noolol midna aysan ku hedin xabsiyada kala duwan magaaladana laga soo waayoy isla markaasina ay ugu wardambeysay markii ciidamada ay maanta kaa ka qabteen afka hore ee e xabsiga weyn ee magaalada hargeysa isagoo si toos a dhacdaasi usoo tebinayey

ay arinta soo gabagabayeen oo wax dhib ah oo dhaawac iyo dhibaato midna ee halkaasi aysa soo gaarin laakiin dadkaamaaau dhuundallo waxay sheegayaan in halkaas a halis xoogan ay ka dhacday maadaama ciidamada kala duwan ee ka howlgala gudaha somalilan ay xabsiga udhdhaceen lmarkasdbatggyamaatkusudaadaba barkhad batuun oo ah xildhibaanka alabiyada lagu soo doortay ee magaalada hargeysa ayaa mar uu warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ay tahay wax aada looga xumaado in warbaahintii tooska usoo tabinaysay dhacdadii ka dhacday xabsiga in dhammaantood xabsiga loo taxaaba isla markaasina loo diiday warbaahinta madaxa bannaan in wax qoraal ah ama wax ka hadal ah

taasi si lamide ayay dhacdadana doonayeen inay aula wadaagaan bulshadooda ku sugan gudaha iyo weliga kuwa ku sugan daafaha caalamka balse ay xukuumadda muusad biixi waa sida uu hadalaka uu u dhigaye inay afka ay qabatay isla markaasina ay saxaafadda u diiday inay hadlaan

تاسينا أي أرنتو أي كوينت انت بدن سيدا أن لاوضا سعنو جال كاسي محابيس آد أفرا بدن أي كحيران كواسي أو دنبيك لدوان لو سوقبتي لكن

waxaad arkaysaa in saxaafaddii madaxa bannaaneed loo diidan yahay inay qoraalo ay daawacdo amaba ay ka hadlaan teleefishinada kala duwan ee ka howlgala gudaha somalilan ayaa dhammaantood dhacdadani markii ay muuqaaladi u horreeyay ay soo geliyeen dhammaan dib looga saaray iyado oo lagu sababeeyey inaysan marnaba aysan dhacdadan ka hadli karin iyagoo wariyaasha laftooda lagu haysto in dhacdadan ay si khaldan ay u turjumeen amaba ay uga hadleen iyagooo aan dowladda waxba aan ka hubsanin